aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa amar waxa uu ku bixiyay in guddida ku hawlan la tacaalida xanuunka caabuqa COVID-19 iyo golaha kale ee xukuumadduba ay tayeeyaan xarumaha karantiilka ee dadka caabuqa loogu shaqaynayo dadka caabuqaasi uu soo ritay ama lagu baxnaaninayaba. Wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qayb galayay kulan dhanka internetka ah uu la yeeshay xubnaha guddiga qaran ee xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa ka xukureystay dadaalada lagu xakamaynayo cudurkan, caqabadaha iyo baahida caafimaad ee xilligan dalka ka jirta. Guddiga ayaa u soo bandhigay madaxweyne Farmaajo xog ururin ay ka diyaariyeen goobaha karantiilka caafimaad ee dalka Soomaaliya, taasoo ay ka muuqatay in ay jirto baahi xooggan oo la xiriirta qalabka caafimaad, gaar ahaan nefsiyaha bukaanada, waxaana uu madaxweynaha faray xukuumadda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgasho keenista qalabka loo baahan yahay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xooggan ee ka dhexaysa guddiga heer federaal ee xakamaynta cudurka COVID-19 iyo guddiyada heer dowlad goboleed. Arrintaasina waxa ay muujinaysaa siday u garowsan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed halista caafimaad ee ku xeeran, oo ay tahay in si wadajir ah iyo midnimo loo wajaho. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka in ay labanlaabaan dadaaladooda ku aadan samata bixinta dalkeenna, isaga oo ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qayre, laamaha caafimaadka dalka iyo guddiyada qaran ee xakamaynta cudurka COVID-19 dadaalada mugga weyn ee ay ku bixinayaan ilaalinta badqabka caafimaadka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay dadaalada bulshada rayidka iyo ganacsatada ay ka geysanayaan ka hortagga cudurka coronavirus, iyaga oo kaalin mugle ka qaadanaya wacyigelinta iyo garab istaagga bahda caafimaadka dalka. Qof walba dees wax walba meel buu ka lahaa, waa xaqiiqa. Laakiin markay runta tahay ama runta timaado, kulligeen hal ujeedaan leenahay oo ah dadkeennu inay badbaadaan oo ay badqabaan, dadkeennu inay amni helaan, dadkeena inay nolol helaan, dowladeennu ay istaagto ay hana qaado, caalamka aan la macaamilno oo sharaf iyo ciise aan ka helno. Intaasoo idil waa wax dowladdu ay ka shaqeynayso. Dowladdiinna dee waa anagu, idinkoo halkan fadhiya weeye kulligiin matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Idinkuna dee qeybtiina haysataan oo qeybtiina qabanaysaan wixii karaankiina ah yaad qabanaysaan. Marka waa idin mahadcelinayaa mar kale, waa idin hambalyeenayaa ra-iisul wasaaraha khaasatan sida uu u daadihinayo oo hawshan uu isugu taxallujiyey oo runtii habeen walba uu soo jeedo uu uga shaqeynayo. Aad iyo aad ayaan runtii leadershipkiisa aan uga mahadcelinayaa, iyo guud ahaan idinka oo naftigiina usoo jeeda habeenkii si dadkeennu ay badbaadaan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho. Adaanka salaada ayaa kor loo qaaday magaalada Minneapolis markii ugu horreysay masaajidada ku yaalla mid ka mid a. Haddaba arrintan oo noqotay mid ku cusub magaaladaasi oo dadka magaalada u dhashay ay maqlayaan adaanka markii ugu horreysay iyagoo aan ku jirin gudaha masaajidka, waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray wariyaheenna Diiq Darajo. waa maalin taariikhi ah oo bulshada muslimiinta Minnesota ay ku qorayaan baal dahab ah. Goorsheegtada waqtiga magaalada Minneapolis waxay sheegaysaa 8:15. waxaan hadda la aadaamayaa salaada maqrib. Allahu akbar, Allahu akbar. Adaanka salaada waxa uu ka mid yahay astaamaha Islaamku leeyahay, wuxuuna qofka xilligaasi aadaamaya oo muslimiinta xasuusinaya in la joogo xilliga salaada, kuwaasi oo sida ugu dhaqsiyaha badan u soo beegsada isla markaana u soo degdega masaajidka si ay u dukadaan salaada xilligaasi taagan. Qofka marka uu ku dhasho dal aan Islaami ahayn, waxaa dhagihiisu ay maqlaan aadaanka salaada. Waana caadi in dadka bannaanka maraya iyo kuwa jooga guryaha ay maqlaan aadaanka salaada, balse arrintaasi waxay isbedeshaa marka la yimaado waddamada qurbaha, gaar ahaan dalalka reer galbeedka. Waa kuwan qaar ka mid a muslimiinta ku nool magaalada Minneapolis oo ku faraxsan markii ugu horreysay ee aadaanka salaada ay ka maqlaan masjidka bannaankiisa. It was very emotional to first hear the adhan in Minneapolis in the first time.
and I don't know what can I say. It's very hard. It's I feel like I'm home. I'm home. يعني ما أنت درين كنا سيدو يهي إلهي سبحانه وتعالى أم باقدري كره يعني تنوى نعمة شعائر مسلم الله قد حدّم ميل مجتمع صومالي ده يكحوق وين تهاي مقالة إن كحوق وين نمبر بدن كله نهاي وأن ما رت أكو بدن نهاي الحمد لله إله ما تونا قتي ما رت إله إسكاله إله سورتي قليا ما هذا إسكاله درين كيغا لما حسابي كرو أنا قو ما رتي هل كتشونا الله أكبر أن مقلنا تكبير أن مقلنا الحمد لله إلهي بنكون ما هذا إسكاله هذا مركي جوهر سي أي مسجد كدار الهجرة كوي اللي حافظ الصدر مقالة منيا بولس أنت لقول شراب بشبركة سن رمضان أذان كمقل دونان ضد كبرنا كمريا دوق مقالة منيا بولس جاكوب فراي وأرين تاني قريب وإنك خاطي يا تي في يونيفرسال أشجع صدرتن The city Dar al-Hijra and the organization CARE have been working together. Mamulka magalada Minneapolis he adda CARE ya mamulka masjidka Darul Hijra aya suragaliyay in la helo fursad ay dadku aadaanka salaada ay ka maqlaan masajidka banaankiisa. Maxay arintani uga dhigantahay dadka muslimiinta ah ee ku nool dalka Mareykanka waa kan Sheikh Cabdiraxmaan Sharif oo ah imaamka masjidka Darul Hijra ee ku yaala magaalada Minneapolis maanta xaqiiqatan waxay ka dhigantahay maalin taariikhi ah weeye waa maalin Ilaah subhanahu wa ta'ala uu nagu guuleysiiyay aadaankii in uu kor u baxo oo masajidka roofkiisa ama meesha ugu sareysa laga aadaamo oo taqriiban dad aan ku qiyaaseyn ilaa 10,000 ay aadaankii maqleen oo dhageysteen marka waa maalin taariikhi waa maalin farxadeed weeye ogolaashahan ayaa yimid kadib markii ururka CARE oo ah urur u dooda xuquuqda muslimiinta Mareykanka ay dadaal dheer u galeen sidii masajidkaasi loogu ogolaan lahaa in codbaahiyaha xilliga aadaanka banaanka masjidka laga maqlo sida uu sharxayo Jeelani Xuseen oo madax ka ah ururkaasi waxaan ka fikirnay runtii oo fikrad mirrorku nagu jirtay in eedaanka kor loo dhageysto oo runtii xaq ah masaajid uu balayahay anaguna hadaan nahay hay'adii u doodda xuquuqda muslimiinta inaan runtii aan arinka wax weyn ka qabano marka alxamdulillah inoo suurta gashay si fudud waliba gaar ahaan duqa magaalada mayorka oo aad iyo aad nagu fududeeyay hadda waxaa hortaaganahay masjidka Darul Hijra waxaana alla mahadiis ah in lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan isla markaana aadaanka masaajidka ay maqli doonaan cid kasta oo maraysa masaajidka banaankiisa taasoo ah dhacdo aan horey ugu dhicin gobolka Minnesota muslimiin badan ayaa si weyn ugu farxay in sanado badan kadib ay dhagahooda maqlaan aadaanka salaada iyagoo jooga banaanka masjidka waxaana xusid mudan in ay wadamo ay ka mid yihiin Jarmalka iyo Holland ee iyaguna ay ogolaadeen in aadaanka salaada laga maqlo masaajidada banaankooda maxamed musannur daqdara joogna fasalti fi minnesota dawadii ugu horeysay ee lagu la tacaalayo cudurkan covid 19 ayaa lagu tijaabiyay wadanka shiinaha iyadoo lagu guuldareystay daawadaasi waxa kale oo labadii qof ee ugu horeeyay lagu duray irbada loogu talagalay inay noqoto tallaalka ka hortaga covid 19 warbixin umurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyay wariyaheena cabdi wali tawakkal waa daraasad rajabeel ku abuurtay khubaradii caafimaadka hindisay ka hor bukaanadii uu anqaltaagayay dawadii tijaabada ahayd kadib markii lagu guuldareystay bukaankii ugu horeeyay ee dawo loogu talagalay caabuqa coronavirus lagu tijaabiyey dukumentii qabyo oo aan si aan ku talagal ahayn ay u baahisay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO waxaa lagu sheegay in tijaabada dawadaasi ay ka dhacday dalka Shiinaha in lagu guuleysan marka laga yimaado bukaanadii lagu tijaabiyay ay ku keentay cadaadis hor leh oo dhiig ah khubarada caafimaadka oo tan iyo soo ifbixiyay cudurka coronavirus ku taamayay helista dawadii xalka u noqon lahayd caabuqan ku faafay guud ahaanba caalamka ayaa shirkadda Gilead Sciences oo iyadu soo saartay dawadii tijaabada ahayd waxay shaaca ka qaaday in warbixinta hay'adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ay weji kale u yeelayso daraasadda iyo cilmi baarista warbixintani baahisi hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO oo salka ku haysay dawadii lagu guuldareystay waxaa kaloo lagu sheegay in 97 qof uu ka mid ahaa 237 qof ee lagu tijaabiyey ay wax u tartay maskaxiyan halka 313 bukaanadii dawada qaatay dhinteen marka laga yimaado dawadan lagu guuldareystay oo bilowgii hore la filayay inay ku bogsan doonaan bukaanada uu soo ritay xanuunka coronavirus waxaa kale oo talaalkii ugu horeeyay lagu duray 2 qof oo mutadawiciina qaybna ka noqon doona 800 qof oo lagu tijaabin doona talaalkan
qorshaha talaalka markaynu eegno tirada dadka loo qorsheeyay 400 oo kamid ah waxaa lagu tijaabin doonaa talaalka COVID-19 inkastoo dadka lagu tijaabinayo talaalkan aysan ogeyn nooca talaalka lagu durayo balse ay dhaqaatiirtu yihiin kuwa kaliya iyagu og talaalka caabuqa coronavirus waxa muddo laga joogo 3 bilood ka hor bilaabay koox ka socotay jaamacadda Oxford ee dalka Mareykanka waxana mid kamid ah labadii qof ee lagu tijaabiyay talaalka warbaahinta u sheegay inuu gacan uu ka geysan doono geedi socodka talaalka COVID-19 oo ah xanuun markaasii dunida dhibaato baan ku haya Cabdiweli Xuseen Tawakkal Televisionka Universal magaalada Hargeysa Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Djibouti Muumin Xasan Barre ayaa ka qayb galay shirki ugu horeeyay ee dhinaca khadka internetka ee muuqaal ah ee golaha wasiirada dhaqanka 430 wadan waxa kan wariyayaga Axmed Cabdikariin Maxamed oo wardaqan nooga soo diray magaalada Djibouti Wasiirka diinta iyo dhaqanka Djibouti Muumin Xasan Barre ayaa ka qayb galay shirki ugu horeeyay ee khadka tooska ah ee muuqaalka ah ee wasiirada dhaqanka ee 430 wadan waxaana shirkaasi soo diyaariyay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca dhaqanka ee UNESCO waxa shirkaasi la isku soo qaaday dhibaatooyinka ballaaran ee ka dhashay caabuqa coronavirus iyo jawaabaha ay ka bixiyeen dalalku si loo yareeyo saameynta ay yeelatay dhibaatada uu keenay xanuunkaasi waaxda dhaqanka ee UNESCO waxay soo abaabushay shirki ugu horeeyay ee qadka tooska ah ee wasiirada dhaqanka kaasi oo la isugu keenay 434 dal ujeedooyinka kulankaasi la isku soo qaaday ayaa waxa ka mid ahaa in la sameeyo wada hadal joogto ah oo ay yeeshaan wasiirada dhaqanka si looga wada shaqeeyo caqabadaha dhaqaale iyo kuwa bulsho oo uu keenay caabuqa COVID-19 iyo isdhaafsiga khibradaha farinta shirka ee wasiirka diinta ee dhaqanka waddanka Djibouti Muumin Xasan Barre wuxuu ku nuxnuxsaday talaabooyinka ay qaaday dawladda waddanka Djibouti si loo xakameeyo COVID-19 fiditaankiisa sidoo kale wasiirku xusay doorka waaxda dhaqanka si loo yareeyo dhibaatooyinka ka dhalan kara xanuunkaasi wasiirku wuxuu soo dhaweeyay dadaalka weyn ee waaxda dhaqanka iyo fanaaniinta waddanka Djibouti ololaha wacyigelinta iyo talaabooyinka ka hortaga cudurkani iyadoo loo marayo halabuurka ay wariyay sida heesaha sawirada gabayada iyo wixii la mid ah si kor loogu qaado wacyigelinta dadka dhexdooda ah wasiirku wuxuu bogaadiyay doorka ay ka qaadatay warbaahinta wacyigelinta bulshada ee xanuunkani si gaar ah wuxuu u bogaadiyay TV-ga qaranka ee RTD dadaalka joogtada ah ee ka dhanka ah COVID-19 ugu dambeyn wasiirku wuxuu u mahadceliyay madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle siyaasadiisa wanaagsan ee la xiriirta horumarka waddanka iyo talaabooyinka kale ee looga hortagayo mashaakilka uu keenay caabuqan coronavirus talaabooyinkaasi oo ay ka mid yihiin in dhammaan shaqaalaha reer Djibouti ay helayaan mushaarkoodii oo dhan inta lagu jiro xabsi guriga uu keenay xanuunkani Wasiirku waxa uu shirka kula taliyay in la dardar geliyo iskaashiga caalamiga ah iyo wada hadallada ka dhaxaya dawladaha Axmed Cabdikariin Maxamed Universal TV Djibouti Kor u kac ayaa laga dareemayaa suuqyada xoolaha nool lagu kala iibsado ee magaalada Abu Dhabi ee waddanka isu taga Imaaraadka Carabta xilligan lagu guda jiro bishan bilaabantay ee barakeysan ee Ramadaan inkastoo xoolaha Soomaalidu oo adigu ugu badan yahay ay tiro badan ku gaareen suuqyada Imaaraadka Carabta ganacsatada xoolaha ee suuqa Mina Sayid waxay sheegeen in xoolahii ka iman jiray wadamada Pakistan iyo Hindiya uu hakad ku yimi xilliga lagu guda jiro xaaladda xanuunka COVID-19 ee adduunka saameeyay wararku waxay sheegayaan in qiimaha neefka adiga ahi uu waqtigan celcelis ahaan u dhaxeeyo 40 ilaa 50 dirham lacagta Imaaraadka Carabta 450 dirham ayaa lagu kala iibsanayaa neefka idaha ah ee Soomaalida ee miisaankiisu gaadhayo 20 kilogram halka laxda ama wanka miisaankiisu yahay 18 kilogram la lagu iibsanayo 550 dirham ganacsatadu waxa ay sheegtay in xoolaha Soomaalidu ay labadii bilood ee u dambeeyay ba gaadheen suuqyada Abu Dhabi iyadoo aan wax xoolo ay ka iman wadamada Pakistan iyo Hindiya oo mararkii hore ay xooluhu uga iman jireen waddanka Imaaraadka Waddanka Saudiiga ayaa dhawaan xayiraad ka qaaday xoolaha Soomaalida. Waxana wararka ka imanaya waqtigan la sheegayaan in walaac iyadoo walaac laga qabay markii hore in uu soo dhac uu ku yimaado qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool ee Soomaalida ee xilligan.
ولي واحد تتوصى ولسعون تان وركا الدنيا دا يونيفرسال تيفي واني دي كسو تبيني انو حرون تانو كله ناي مقالة دا هرقيسا امي كي يهات ناي مقالة دا جيجيجا روبوب لحال دو كد اي مقالة دا جيجيجا حرون تا قبل كا سومالي دا دل كا يتوبي ايا وحا يسامين كو يشين حافظو كو يالا مقالة دا سي جيجيجا سيدا وركانو جيجيجا نوغا صدري وريا ايجا احمد ابراهيم نجاشي waxa magaalada jiga ka urtay todobaadii dambeeyay roobkii guga waxayna meel ka mid ah hagaajisteen fatahada xoog leh fatahadan ayaa go'doomiyay 40 qoys oo degan xaafada 42aad qoyskan ayaa cabasho xoog leh ka muujiyay biyo xadhaaf ah oo fariistay biyo-mareenadii hormar jiray isla markaasna ay sheegeen in guryo laga dhisay taasina ay sababtay in biyo roobka dhameeyay ay fariisteen afaf kore ee xaafadaha haradan oo muddo todobaad ah fadhiyeen biyo badan ayaa dadweynaha ay go'doomiyeen ayaa hoosta ka xariiqay in cabsi badan ay ka qabaan inay ka dhashaan cudurro halis ku ah noloshooda marka togan aan dhex deganahay togu wuxuu nagaga yimaadaa afar dhinac xagga bilbilis uu nagaga yimaadaa xaggan maxaan ku raahdaa ay daadkan weyn ee ka soo rogmadaa jidka soddonkuna uu noo yimaadaa ka ka yimaadaa jinaacsin inuu noo yimaadaa intaa oo kalalka aan deganayn oo dhan wax dowlada oo noo timid oo wada noo samaysay ma jirto waxa weeyaan meydka kolka la soo qaadayo afar qof ay la isku soo dhiibtaa shan shan xaafadood baa la isku soo dhex maraa waayaan dhowr jeer dowladda waan codsi u geynay wax nooga jawaabina ma jirto tii horena waxaan nooma qabantana waan ka sugeynaa marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay noo soo guulato kaneeca meeshan ka dhalatay dad badan ba ayaa macnaha madabu ku ah xaafadda jiifa marka waxa weeyaan dhibaatooyinku waa markay biyuhu sidaa u xidhmaan gaadiid ma jiraba wax gaadiidoo jira ma jiro haddaad u baahato rufuc bariisa inaad soo iibsato waa in tunka lagaga soo qaado meel noo jirta hal kilomitr wax waddo oo jirta ma jirto marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa xaaladdaasaan ku sugannahay inay wax noo qabato bismillahi raxmaan raxiim magacayga waxa la yahaa qorane axmed geedhe waxaan deganahay qabalaha labaad sidaad arkaysiin hadda mashan dhibaato ayaa ka jirta bulshada cid wax allaale cid wax u qabanaysa ma jirto wada la-aan biyaan xitaa inaan xanuunna ka qaadno ayaan ka baqaynaa biyihii waxaa nagu soo baxay suuli mashanen suuliyaha bulaacaddii ayaa nagu soo fakatay waa waxaanaad arkaysaan hadda waa bulaacaddii iyo biyihii oo fadhiya weeyaan wada la-aanba ayaan na dishay mal xitaa meydka oodaha ayaan iska dulfadinaa dowladda waxaan ka codsanaynaa in annaga inta hoos naloo eego in wadooyinka nalaga hagaajiyo oo wada naloo bixiyo midda kale togagan biyahana in xal deg dega inta laga gaaro dowladdu waan barakacnay eega dad waxaa jira mal allaaliyo mal ay ku sugan yihiin aan jirin oo dad la nool oo la degan ilaa haddana wax baahidooda ka jawaabay ma jirto xukumadduna horey wa ogeyd haddana wa ogta marka waxaan ka codsanayaa in jawaab deg dega taa nalooga soo magacayga saddexaan looseynaba axmed caliya aniga beerta yareydan ganacsaday biyihii baa iga dhex fadhiya habeenadanba waan ka qaxay gurigaygii waan ka baxay buulkii yaraayan gelayay waan ka baxay biyaa iga eriyey beertaydiina biyaa dafan yaro sallada oo muruqmaalan ahaa halkan maalin dhaweydoon jaad soo ganacsaday waan ku jabo waaxdan waan laahay kolkaa dowladda sharafta leh hanoo gurmato waxaan doonaynaa inay wada cad noo bixiso dee haddii kalena sidii dadka kolkii horeba u qaaday ha noo qaado ee waraabaha waa jeed ha la cuno xaafadahan ayaa waxaa jiinka ku hayaan tog weyn ay dhex mara magaalada jeega waxaana suurtagal ah in mararka qaar ay togani uu geysto daadad iyo fatahado badan taasina ay mararka qaar ay ka dhashaan khasaarihi nafeed iyo mid hantiyeedba qoysaskan ayaa halis waxay ugu jiraan in guryahooda daadadku ay dumiyaan isla markaasna uu waxyeelo ay kasoo gaarto axmed ibraahim axmed universal tv jijiga qaybo ka mid a ganacsatada waddanka south africa ayaa waxaa lagu amray in waraaqo sharci oo ganacsigooda ay dib ugu furayaan ay ka qaataan dowladaha hoose ee magaalooyinka waddankaasi xilligan lagu jiro bandow lagu soo rogay waddankaasi oo weli lagu jiro waddanka south africa haddaba qaybo ka mid a ganacsatada ajaanibka ah ee waddankaasi ayaa waxay tacadiyo kala kulmeen isla markaana howlahoodu sidii ay u rabeen oo ugu dhammaan waayeen magaalada caasimada ee waddanka south africa wariyahayaga caydaruus cabdi xasan ayaa warkan noo soo diray iyadoo waddanka bandow ku jiro muddo bil ah ayaa waxaa loo ogolaaday ganacsatada ajaanibta ah iyo kuwa koonfur afrikaanka ah
inay gadaan xeebaha qotodrooriga ah ee dadka u baahan yihiin waxaana jira caqabada ay kala kulmayaan dowladda hoose ee dalkani koonfur afrika halkani kama muuqata wax bandow ah sida aad u jeedaan waxaa isugu soo baxay dad aad u fara badan oo feer ugu jiro siday ka heli lahaayeen warqadaha ogolaanshiyaha ay ku shaqaysan lahaayeen qaar ka mid ah dhallinyarada soomaaliyeed ee ka xamashay tuulooyinka ayaa safafkan ka mid ah dadka ku jira waxayna sugayaan warqadaha waxayna ka warramayaan caqabadaha ay kala kulmayaan gudoomiyaha jariida soomaalida caamir sheekh ayaa goobtan soo booday si uu wax uga ogaado dhibaatada ay qabaan ganacsatada soomaaliyeed ee ka ganacsada tuulooyinka lakiin waxaa nasiib darre in ganacsade badan oo soomaaliyeed ethiopian iyo bangladesh oo isugu jiro magaalada johannesburg ganacsiyada laga xiray waxaad arkaysaan gadaashayda waa dadkii ama ganacsatadii oo doonaya inay warqadaha minishiibiyada ay qaataan si ay ganacsiyadooda dib ugu furaan marka waxaan ka codsanaynaa muwaadin walba oo soomaaliyeed ee ku nool areada johannesburg 9 degmo ay u kalatay inuu tago inuu warqadda ka qaato si aan ganacsiga looga xiro waa mahadsantahay munaasibad lagu taafurayay tartanka qur-aanka kariimka ah ee bishan barakaysan ee ramadaan ka baxa telefishinkan universal ayaa lagu qabtay xarunta telefishinka ee magaalada muqdisho wariyeena cabdicasiis maxamed ibraahim ayaa warka nooga soo diray magaalada muqdisho barnaamijka tartanka qur-aanka kariimka oo bil kasta ee ramadaan uu qabto telefishinka universal ayaa maanta xafladii lagu daahfurayay barnaamijkaasi waxaa lagu qabtay istuudiyaha telefishinka universal ee magaalada muqdisho barnaamijka tartanka qur-aanka kariimka oo noqonaya sannadkii toddobaad ayaa maanta waxaa si rasmi ah u daahfuray barnaamijka agaasimaha t v-ga universal bariga iyo bartamaha afrika cabdulaahi xirsi kulmiye ugu horreyn waxaa daahfurka barnaamijka ka hadlay al-ustaad isxaaq cabdulaahi oo ah isku dabiridaha barnaamijka waxaana uu faah-faahin ka bixiyey shuruucda barnaamijka iyo waxyaabaha xilligani caafimaad ahaan looga baahan yahay dadka ka qaybgalaya tartanka qur-aanka kariimka iyadoona markaasi loo hoggaansamayo awaamirta caafimaad ee khatarta cudurka coronaviruska la xiriirta sida uu guddiga u saxana waa heer caalami ah oo ay u maraan qaab oo guud ayadoo ardayga gebi ahaanba ay ayagoon iska warqabin guddiyaalka ay u wada saxayaan kadibna calaamadihii uu ka helay
قدي قرصارك لاسا مينا العلس نتيجة وهلا ينا ينا قرنسو مد العلس كأه سد هذا قدي كلي كلي أصحي وح سحنا اللي سجية إن قنا ين على مدى قفك كوباد أما الله بعد يسد هذا لوكل سواح برنامج كان أنت أصعده وحا سفرًا ووفرًا يهي أنت إذا سو ديوان قلسة حقت برنامج كان هشاء ترضى كقيب قليسة كمد نغط إلى هذا وفرًا يهي تدك هذا إذا ديوان قلي ويلي مرة ما ترضي لغو تلقى لي قدومية قدقة ترتن كقرآن ككريم كبشة بركيسان رمضان تلفزيون يونيفرسال شريف إبراهيم عبد الله علي أي وحا ودنكي سفافاين كبهيي tartan kan ee dadaalada loo soo maray runtii aniga waxaan u mahadcelinayaa mar labaad mar saddexaad maamulka TV-han oo runtii ayadoo bisha Ramadaan iyo waqtigan adii aad ka martay wadanka iyo caalamka dhibaatooyinka haysto marta lagu jiro ku dhiraday aan dhahin mushkilad jirto wax jirtaan dhahino caadada iyo xiriirka Ilaahay marka hore ay uga barteen marta ilaaliye oo quraankii tartankiisa ilaaliyay bal waxaan u maleeyay marta sida awl batartanka quraanka oo TV lagu tartamay ugu horeen haddana marta durooftan jirto dadka oo dhirgelin naftay dadweynahi iyo hata ma qaybii kala hata in dhirgelin u taybinaya dad tartamadan oo kale ay qabtaan marka runtii tartanka noocaan quraanka lagu tartamo waa wax aad u qiimo badan oo ardad badan baan quraanka ku barata ardad badan baan quraanka ku qiimeysa agaasiba TV Universal bariga ee bartamaha Afrika Abdullahi Xirsi Kulmiye ayaa ugu dambeyn waxa uu si rasmi ah u daafuray tartanka quraanka kariimka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ka qayb galayaan ardayda dugsiyada quraanka kariimka wax ku barata ee degmooyinka magaalada Muqdisho caalamka tartana ka dhac tartamo badan ka dhac tartamo dhaqaale ka dhac tartamo siyaasadeed ka dhac mid banooniya ka dhac mid kale ka dhac waxa ugu khayrka badan oo lagu tartamo waa kitaabka Ilaahay kaas ayaa maamulka sare ee TV-ga isla garana bisha Ramadaan awgeed fadligeed ayuu markaas in lagu tartamay fiican tahay haddana bisha uu soo degay maadaama ay tahay quraanka in ayada maalintaas bishaas dadka Soomaaliyeed iyo Islaamka ba dhagahooda wax qeyr la ay ku dhacaan sababtaas ayaa maamulka TV uu go'aan qaatay ah in bisha Ramadaan dhamaan la joojiyo barnaamijyada siyaasiga ahaa wixii ahaa fanaaniin iyo waxa soo dhan la joojiyo lagu soo koobo kaliya newska iyo barnaamijkan tartanka quraanka kariimka ah iyo tartamadan kulan iyo wax kororsi iyo tartanka dugsiyada sare Abdulaziz Ibrahim Ahmed Okay TV Universal magaalada Muqdisho guddida la magacbaxday afuri walaalka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay jimcihii maanta bilowga bishan barakeysan ee Ramadaan afurooyin ugu qaybiyeen toban kun oo qoys oo ku dhaqan gudaha magaaladaasi Muqdisho waa kan wariyaha iyaga Maxamed Cali Weheliye oo warbixin umurtaasi ku saabsan noo soo diray maanta oo maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa barnaamijka afuri walaalka looga faa'iideeyay ku dhawaad 10,000 oo qoys oo isugu jira dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka danyarta ah ee ku nool duuleedka magaalada Muqdisho barnaamijkan afuri walaalka oo ay hormuud ka yihiin culimaadiin iyo ganacsato ayaa lagu talagalay in lagu caawiyo qoysaska danyarta ah iyo kuwa aan waxba haysan inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan waxana maanta la gaarsiiyay raashin bisil oo loo diyaariyay si loogu afuriyo dadkaasi danyarta ah ee ku nool duuleedka magaalada Muqdisho Cabdixasiis Sheekh Xasan Faarax iyo Cabdullaahi Xuseen Xirsi oo kamida gudiga afuri walaalka ayaa ka hadlay adeeqdan ay maanta gaarsiiyeen qoysaska danyarta walaalayaal waxaan halkan ku daafurayna barnaamijka afuri walaalka barnaamijkaasi waa barnaamij ay iska kaashadeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimaadiinka oo loogu talagalay dadkeena dhiban ee aan afurka haysan ee mudan in la caawiyo inaynu ku caawino waxa aanaynu ku nahay adaynu Soomaali nahay in midkeena dhiban aynu wax tarno annagoo ka duuleyna wataawanu calal birri wattaqwa walaa tacaawanu calal ithmi walcudwaan dadka meesha dhooban
وإن دوليال يدد عريامينة يدد عضو دبان ومركي كوباد وعينو باللوني برنامجك أفوري ولالكا ولاليال قلبتا وعند أفورني وقلبتي رمضان كودي ساهد ورمضان أو باللوني يهيمان تكوني هاي برنامجك أفوري ولالكا أيام باللوني كام كيوغو ريي إيكويا لآقا قرس بالي عفظ دقمدا قرس بالي آقا ودح هيا صانا واحدة شبراهين أيام كباللوني وانا سيوهدينا إن شاء الله وقلبتي كوات بلشادة الصوماليات عدهي قناصتات هاي إيا عدهي تهي علمو إيا عدهي تهي داد كالي أو الدوية كالي كونول دياس برو إيا ودامادة ديبادة كونول وحانكا عدسانينا أرن كان إن لدي ريقاليو قدوميها واحدة طبيلها الشيخ إبراهيم الدقانك قرسبالي عبد الله محمود هلولي أيا دنكي سكاها اللي أديغدان لقارسي داد كدنيرتا maanta waa maalintii ugu horeysay ee Ramadaan halkan waxa barnaamijka afuri walaalka ay nagu wareejiyeen dad gaaray dad masaakiina oo aan waxba haysan oo ku nool waaxda oo barakacayaal u badan oo curyaamin iyo dad indhooleyaal ah ka kooban ayay barnaamijkan afuri walaalka oo wuxuu nagu wareejiyay in kun qoys afurintood anagana waa ka gudunay waa uga mahadcelinayna sida wanaagsan ay macnaha uga soo shaqeeyeen maxamed cali wehliye universal tv magaalada muqdisho qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyay warkii caalamka oo aad kala socoteen televisionka universal anigoo nuruddin cali joog waa warkii idin la socodsiinayay aniga iyo akhyaarta kale ee gala qayb qaadatayba waxaanu idin sii leenahay wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ramadaan kariim